waxaa deegaanka cariska shiris kugu yimi ergooyi ka kala yimi magaalooyinka gumburka cagaare togorogo qoriray magacnay meegaagle iyo cariska waxaay ka koobnaayeen guddiyada magaalooyinka iyo xoolo dhaqatada khaasatan geelida oo ah kuwa markasta jebiya nabadda si xal looga heli lahaa. Waxaa laga wada hadlay waxyaabaha burin kara nabadda lagu kala gaadhay magaalooyinka meegaagle iyo saxdheer iyo intii ka dambaysay waxyaabihii dhacay. Ugu dambayntiina waxaa qodobo laga soo saaray shirkii shir jaraa'id oo ku daba socday shirarkii hore nabadaynta beesha cumar maxamed iyo bahar rasame wuxuu kaga duwanaa geerjirayaasha baanu qabanay. Waa markii koowaad baanu maranaya geerjira caalamka in isku keeno la shiriyo dantooda iyo aayahooda ay ka wada hadlaan sida jumar aanu baarnay labada beelood caqabadaha ugu faraha badan waxyaalaha keenaya conferenceka ama stilka ama buuqa markii aanu raadinay wuxuu noqday geela iyo geerjiraha wata oo aan xad lahayn kala shaki hasho marba sabarkay doonta aada waxyaalaha noocaasa bacdi markaa waxaa nagu kalifay markaa inaanu isugu yeedhno geerjiraha oo shirino oo iyagu ay samaystaan aayahooda iyo siday u wada noolan lahaayeen iyo xadkii ay ku wada noolan lahayen haddii xad samaysanayaan iyo hadday wada daaqayaan iyo hadday kala daaqayaanba iyagu inay soo saaraan maadaama aanu dadkii kale ishayn dhibaatan dhexoolin barablan kale uusan jirin barablan kugu soo aroray geerjiraha iyo geela sidii ay xad u samaysan lahaayeen nabadgelyooda wada daaqi lahaayeen hashooda baadida kala haysan lahaayeen qashinta wada daaqi lahaayeen baadida kala ceshan lahaayeen deegaan ahaan u wada noolaan lahaayeen sida ay isku ahaayeen uwada ciyaari jirin wada ciyaaraan geelashoodana isku ay u kala caruusan lahaayeen. Muhiimadda ugu weyn taasay ahayd waanu isla fahanay wareegii koowaad halkaasuu noogu dhammaaday waxaana ka soo baxay in nabadgelyada la ilaasho geerjiruhu geela ay kala xolan karaan geelu wada daaqi karo baadida la isku celiyo siyaabihii ugu kala rugmi jiray u kala rugmado inahaasa ka soo baxday. Waxaan shir ku qabannay cagaare cariska cagaare shirkii ugu horreeyay shirka geeljiraha la yidhaahdo iyo ummad kaloo badan oo guddiga ka mid yahay waa lagu wada hadlay waa lagu heshiiyey si wanaagsan baa laysugu fahmay nabadgelyaa ka muuqata waa laysugu duceeyey nabadgelyada in la sii wado oo meeshaa caqabad ku leedahayba la toosiyaana laysku afgartay. Qodobada ka soo baxay waxaa weeye kow wixii nabadda jebinaya in laga hortago in la raaco nabadda oo meeshay ka leecsan tahay laga toosiyo xooluhu haddii ay dhib keenayaan in la kala cesho hadday heshiis yihiin na wada daaqaan in magaalada midba shirif lagu qabto magaalo kasta la tago laysdhex maro wax dhiba aysan jirinin. Deegaamada cumar maxamuud iyo kabahar samaba ka dhici jiray ka mid a si wacan oo guulle oo wanaagsan buu ku dhammaaday. Waxaanu ku heshiinay annagoo guddidii labada beelood iyo beelihii iyo isinkii iyo dhammaantood waanu wada joogno waxaanu ku heshiinay nabadda in la hirgeliyo in si qurux badan oo nidaamsan aanu ku dhaqno oo ku dhammayno. Waxay ka wada hadleen wixii danta ugu jiray oo qaar nabadeeda siday codbixinteedna ku siiyeen bayna isla qaateen isaguna hadda boqolki boqol meel fiican buu noo marayaa sidaasoo waxaan sii jeclay weliba saaya si kasta xawli badan loo sii shaqeeyo. Caaban shirka geeljiraha, shirka geeljiraha sidaad ogtihiin waxaa dhalay shirkii guddidii ka horreysay ee ahayd guddidii nabadaynta. Kii guddida nabadayntana waxaa dhalay kii hore ee isimada. Waa muhiim markaa intaa ka taaka la qaado oo ay xubnuhu iyagoo kala soocan uu shirba shir dhalo. Shirkaa is-afgarad baa ka dhacay wanaagsan. Waxaa la isla qaatay xoolaha iyo deegaamada wixii dhib keenaya in la kala celiyo, wixii markaa isku xasilanna nabadgelyada sidooda lagu ilaaliyo. Labadeeda dhinacba waa soo dhoweynay. Wixii la dareemayo inay fansas iyo dhibaato keenayaan waxaa la kala ballan qaaday in la kala hagaajiyo, la kala nidaamiyo. Wixii nabadgelyo iyo wanaag ku wada daaqayana in la sii taakiidiyo baa laysla qaatay. Oo ku magacaaban shirka geeljiraha, arrintaas oo sida si ugu fiican laysugu afgartay nabadgelyo iyo soo dhoweyn iyo gogol nabadeed iyo boqolkiiba boqol mid aad loo mahadiyey shirkaasoo ah
qabtay waxaan lagu qabtay magaalada la yiraahdo Aris waxaan loo qabtay labada beelood ee dariska ee wax kala gaareen si nabadgelyo ah geeljiraha iyo xoolo dhaqatada inay si nabadgelyo ah xoolahooda kala cushadaan muslimiinta badan isugu timid ee xoolo dhaqatada isugu timid ee labada beelood oo Bahar Sayn Cuur Maxamed ay isugu yimaadeen waan soo dhaweynayna waa shir wanaagsan aad iyo aad u qiimo badan raali baan ka nahay xuduntiisa iyo asaaskiisa iyo udubdhaxaadkiisu waa nabad allah noo hirgeliyo mahad celinna dhammaantiin khayr allah idin siiyo casuumaddan iyo gogoshan aad dhigteen waajibaadkeeda iyo xasanaadkeeda allah idin siiyo aad baad mahadsantiin mahad celintan baan hogaamiye musharax taallo oo xildhibaanka ah insha allahu tacala waxaan u leenahay isagana allah ku guuleeyo ninkaas waa nin soo shaqeeyay waftidaai nabadaynta labada beelood waa markii lixaad iyo markii toddobaad oo hawsha gacanta ku hayo isaga iyo ciddii la waday waa ku soo dhaweynaynaa waana ugu ducaynaynaa waana la shaqaynaynaa ciddii nabadda ka shaqaynaysa ninkaas hormuudka u yahay ciddii la midaba mahadle waxaan u mahadnaqaynaa oo kale cabdikariin cabdicasiis xaaji cabdi garaad kula magac dheer taallo ahna xildhibaanka musharaxa waxa weeye dowladda Puntland kaasoo run ahaantii door weyn ka qaatay arrimaha nabadda ee labadan beelood sida Cumar Maxamuud iyo Bahar Same ilaa haddana ku hawlan waxa weeye shirar badan iyo waxa weeye jaanisiyo badan iyo magaranaysa ay isimaatin badan iyo meeting badanna ka sameeyey waxaan leenahay isaga iyo intii arrintaa ku garab taagan ee kula shaqeynaysaba waxa weeye ilaahay khayr iyo magaranaysa ay ajar iyo xasanaadba Khadar Maxamed Abdi Badaas 24 TV Allah subhanahu